انا اسكا لما يسنا هنا واسكوميد مركه هذا الكو اسكوميد كلي يحب كل دوين محي برزنتيشن كذا سو مركه برزنتيشن كمان نوع على استعمالها يا تابل مرنا على استعمال كرتا جارت سدا سو كودي كرتا دي لا يراد نكست مركه سو هاشين حقته سو مركه وحان ودمن افر سؤالود اون بان ودمن دي لا يرادو لح سؤال اولموس سو مودني ان دول قادنا دي لا يراد اي مسلس انا هرت اسرقوي كلا دهان بل انا فلا بل سو ابو جلاس وا لا بخبا ورمل جوغا ليلاس جو ماركا امبروسيت غرينو ده هلكا اسكا جوجينا وحان فيلايا ان ماركا بقولك يو بقول لو فانسي هي اسو واخ وين اهين سؤالشين حقت ماركا كلي وحان سمينينا ماركا ان ستيد ان انالايز يتقل اهين اوكي انالايز المرتك هذا مسا ديسكريبتيف كي كان اسكا سويلي جارتينا كبح وركيسا وحا لهاي مان كديك جارتو مبين هدا تيبل يعني وباهنا كلي ماركا وحان سمينينا سؤالشين حقت واتن او من تيمز امامدو اي ورقادو كلا يعني وباهنا هي دين اوكي ده okay so marka wuxuu wataa wali sorry maqamara ay pregnancy ay noqotay so marka table kuun baan ka qaadanayna anaga maadaama ta table ahaan u isticmaali doono hadaa doonto presentation kan ayaad u isticmaali kartaa cid ku diidiisa mala so marka halkaan oo dig table keenna si fudud hadalkaan qoray salmar how many times okay sorry how many times have you been بريغنانس او دي انت محي كلافيديت علامه سؤال ساي ايه سؤال سو مركه كان نو ده سبيس كان باك سبيس كوتر كسر هلكانا دين مركه واحد تري على رايت كليك ديتنا انسرت كابشن دين فيجر كي ايوسي ولا فيجر كان بدل تيبل نو ده دين هلكانا اوديك اوكي بيلو نو صار هلكا سي هو سو سو موقدو so marka su'aashaas in laga jawaabo ayaa halkaan noo soo baxday dad marka taa uu analyze garay marka waxa uu maleeynaa waxyaabahan inay iska yihiin maartahay bonti iska fududaan sida aan u dhibanayn maadaama ay taasi mustri soo laabanayo laakiin la maran balaadhin uga baxno insha Allah waxa leena marka the table 4.5 above indicates that muhiim muujinaya so marka majority gu soo dhawayn laakiin nambarada ayaa 2 to 3 times kuwa qaatay ee modern 3 times ka aad bay soo dhawayn ee one time ka hata oo kama fuga laakiin imala wasan la isgareynna sidoo nagu qorayaan waa la isgareynna dad waxa leena marka 20 people oo u dhigma ama madas oo u dhigma 35 20 mahay 7 oo da madas okay madris ala nay graffiti aska fudayno we 2 to 3 times okay next so marka the majority ta askar asi da the majority si aan work noogu si badan da the majority oo sida u dhiganto okay comma qaybta labaad waxa leena marka 19 waxa leena 19 oo u dhigma boqolkiiba meeqa 33.9 boqolkiiba of them ama of the madris graffiti where where more than waxay ahayd more than 3 times good and the rest of the madris graffiti number hata ana qorro baahin we only one that's it halkaan oo gasiin qoraalkeedana qurxi maadaama go'aanka hor u gaarnay this is because wasir asi karta
هدي اد ليتل بيت صوابين كارتو اوكي تن سؤال شن اكتر روسي قال عم وقت انا اقوله منين اوكي جود سؤال شن اكتر انا قدم تامر كا ان ايرون كا اجنو يدستريبيوشن كا دين وحالا انالايز ديسكريبتيف فريكوانسي كان اسكاسو يعلي دين سؤال شن اكتر او غورمه اد بلاودي ان قاطه اهي مخاي ايرون دين وحاسب ان ريد كليك بيستي اي مين كوبي نوده دين هلكان اوكي دين باس نوغو ده ان شاء الله ديتنا qoraalkii halkan ku qoraan waa hagaaji when did you okay start taking iron multi vitamin okay kaano qad kad noode marka space kana back space dena gatir kana dadot marka kili kili waa si kartaa si sadar usub oo kaagooda bilaawmo laakiin problem ma laha halkeeda nooga wad space kan yarkaana naga saar okay din waxaad tiraada right click start caption de tana table key inoogu socotaa ee su'aashii halkaan noo dhig table kan wuxuu sida ayaa la yiraahdaa hadhow list of tables markaan sameeyayna ayuu caawin doonaa den marka hawsheen aan horo u galno marka maxaa leenahay group ugu badan waa group ugu koray oo first trimester ka bilaabay ama maarta tiriski koobaad bilaabay team ka labaad waa mataqaana not yet ku ah oo waliba aanan bilaabin ama aanan qaadanba second trimester tobay laba qof oo restigan waxa weeyaan third trimester ka bilaabeen oo saddexdi bilo ugu dambeysa ay bilaabeen qaadashada iron deficiency ga ama iron i mean multivitamins good waxa leenahay marka the table above hada doona tontana uma baahni the majority of the mothers ayaa ka bilaabi karta easily so marka waxa kani waa iska maarta flexible adiga ay ku xiran tahay the majority oo ah 21 oo boqolkiiba u dhigma meeqa 37.5 saafi laayo yes boqolkiiba of the mothers start taking the iron multi vitamins okay sorry iron multi vitamin اي بلابين اوكي the mothers we start taking the iron okay at waxay bilaabeen goorme at the first trimester oo u dhigmo maxay first 3 months okay comma then waxa leedahay number ka labaad oo ah not yet ka waa weyn 15 okay so marka waxa leedahay 15 oo boqolkiiba u dhigmo boqolkiiba 26 maamooyinka 0.8 of them we also okay or we started taking the iron halkaan la isugu soo celi ama we okay we started iska dhe madam hore u soo sheegtay hadalka oo maartahay oo halka ku yaalo we started at waxay bilaabeen okay sorry comma we not madam ay ku yihiin ku negative ka ah wadanka doortay maxaa leedahay we not yet started okay ku wax xigo waxa weeyaan second trimester ku bilaabay waxa leedahay marka 2 alif oo u dhigmo 21.4 percent of them of the mothers were started at when I started taking iron multivitamins in the element at the second sorry no sorry second le le garabe secondly trimester okay and the rest of the mothers sorry of the mothers where started at the last stage or at the third
at the third trimester. Good. So marka majority kan maadaan hore aan soo sheegnay uma baahnin in decision si sameeyo. Analyze ka umba halkaan nooga badan. Hadii aan laakin sababayna this is because si raasi insha Allah ta'ala waqti fiican u helis. Now we have only two more questions. Okay? Or distribution also maan u baahan. Su'aashaan aqtu waxa weeyaan goormay bilowda maamada qaadashada folic acid supplement isk. Good. Waxaan sameynaynaa marka analyze ayaan oranaynaa descriptive frequency deetana kan iska soo celi. Next, okay deh, then next, okay. Koobi noo deh marka, su'aashaan aqtu waa maxay? Goormay bilowday maamada in la weydiiyo maxay folic acid ka qaadashadiisa. Halkaan oo dhig. Good. Halkaan ii hagaaji when did you waraasaa ma la socdaa? Did you start it? I'm not sure. oo iska maarata kala tuuran karo insha Allah ta'ala. So marka sida darteed ayaan iska fududeynaynaa. Okay, maxaan leenaa marka hadalkii hore iska soo qaad kan noo soo qaad hubi noo soo dhe aan ka faa'iideysana marka maadaama aan caawo dhaqurinay. Maxaan leenaa marka the majority meeqa weeyaan waa 23. Okay, koobi soo dhe halkan 23 iga dhig oo u dhiganta meeqa 41.1% of the mothers were started taking maxay waxa qaadashadooda la bilaabo waa maxay stati taking folic acid waxay bilaabeen stati the taking okay folic acid supplement iska okay waxay bilaabeen at the first trimester okay first trimester ma ayan ha it's good then maxaa leenahay 15 maya 15 maana 14 oo u dhigma meeqa 25% of them were not yet started. It's okay iyadana way saxan tahay. Okay, kan ugu ku xigo second trimesterka asagana waa 13, wax yar ku duwan yahay 13 oo u dhiganta 23. maxay 23.2. yes, of them were started at the head second trimester. It's good. And the rest of the mothers waxay bilaabeen third. So it's okay, sidaabay ku dhameystiran tahay. Next, so marka majority maadaama aan ka bilaabno uma baahnin inaan si analyze garayno. Su'aasha ugu dambeysa oo hemoglobinka ah oo su'aasha ugu muhiimsan oo mataqaana wax walba la barbar dhigi doona hadii la yiraahdo dhowti nagee kadib waxaad tiraahdaa calaamada yartaa noogu dhufa in sida analyze si ay aadi lahayd kaa uun inaad ku dhufata ayaa kaaga filan. Okay, kadib automatic ayuu firmis tabelkii kugu soo saarayaa koobi noo dheh. Okay, halkaan oo dhig marka insha Allahu ta'ala waa last table ya raali ahaado hala ahaado. Okay, kab noo dheh hemoglobin level or sorry kab okay space come back space ku tir. Okay, kadibna calaamada yarta ku dhufo sorry calaamadii u dhawaaday right click deetana start caption dheh. Okay, very good. Deetana okay deh of the mothers. Okay, next marka maxaan sameynaynaa hadii la yiraahdo waxaan sameyn doonaa male meeqa ah moderate meeqa ah maamooyinka safiirna meeqa ah. Okay, moderate 28 ah male 20 ah 8 oo rest gaana safiir anay mi ay noqdeen. It's okay, maxaan sameynaynaa marka waa midka wax walba la barbar dhigi doona dhuti cross tab saamida ma isticmaali doona hadii la yiraahdo. Okay, waxaan leenaa marka ad distribution uu baa sameynana waa wax iska obin ah tan macna gooniye ma sameeyo sida caadiga, laakiin maadaama laga raboon karo wax walba inaan ugu yaraan aad aragto ayaan isku dayayna insha Allah ta'ala galas kun oo practice ya. Waxaan leenaa marka the table above sorry okay the table above oo ah 4.8 indicators that ama discovery that 20 kan ugu koray kasoo bilaaw oo u dhigma meeqa 20 oo u dhigma 35.5 maxay 0.7% of the mothers markii la baaray dabadeed.
مامويك لو ورستي of the mother is hey of the mother is level of arana okay of the mother is level of anemia في انيميا و معي مرك جروب كان مايلد انيميا اوكي و مايلد ما دام انيميا ارجع هور ودهني و مايلد انت او بان اورنينا وانا بدن دين كوما نمبر كحي هو 28 او ديك ميخه هلكا اك و 50% سان فيلايا يس اوف ذا ماذرز اما اوف ذيم و اوكي at moderate level of the mother's anemia level something like that waan karta laakin maadaama hore u tiri oo halka ay ku soo tiri iskaga xadaf okay at moderate level sorry moderate level and the rest of the mothers oo dhigantay maxay 8 people boqolkiiba na ah 14.3% of them were severe anemia level were at severe anemia level very good that's it so marka this is because ama this indicates ama this implies that the majority of the mothers were ama xorakata of the mothers that the majority of the mothers hey level of anemia 6 or on karta of anemia were moderate level were at ama were moderate um ba ka badan madama moderate ugu badan yahay 28 ay ahaayeen okay moderate good denna inta hagaajiso times new roman 2 alif justified data 1.5 space which is very good kan hoga iska kala yaray marka si qoraal kor ugu soo gala but it's okay problem ma lahan insha Allah ta'ala caaw marka waxaan sameeynaa ilaa 5 page hamin dambe hore waxaan u gali karnaa hadii la yiraahdo objectives keenna inaan sameeyna marka su'aalahaan distribution ay iska aayeen hadda wax xogaa macna gooniyan sameeynaa may ahayn laakiin maadaama qofku ku qasbi karo professor-ka ku ah anagana aan training qaadanayno in qofku u maarataa qof walba uu sameey karo ayaan isku dayay balse tomorrow insha Allah ta'ala night waxaan sameey doonaa in aan su'aal walba ee kama soo qabo socio demographic characteristics ah in relation ka xiriirka ila leedahay anemia level ka oo su'aashu ugu dambeysa ah su'aashu ugu dambeysa ah yes level of anemia oo difigeena ah sida caadiga ah su'aashu guud la raadinayo macna sababtoo ah maamul waxa ognahay in sidaan level mid kamid tahay data waxaan la barbar dhigi doonaa hadii la yiraado demographic characteristics kala duwan insha Allah ta'ala soo marka galaaska caaw aad uu noogu dheeraaday halka ayan ku soo gabagabeysan doonaa hadii wax su'aalo jiraan waan soo dhaweeyna welcome